İstiyorum ana. İşte ben sana bakayım mı? Sağımına bakayım mı? O kadar lamada mısra az gibi. Ana o kadar o. Homiyi de ben edilir. Ana o kadar o. İsteyim. Parayın ve besin kuyruğu. Sin salamen. Şirkunla eğitim. Vanı fıdiyan. Vanı madwini gibi bir ruh diye. Et di et we bang kama gig dat ki o ana dige haen o Somali West Madwini yalsu li hata mi todo hada mi siye haen o gig ma ana intu room north we boy wal et na et in de boy waktu o yo siye ma ana o kum yo ma ana dat ko o Madwini yalsu o contact ron su do ni shirkasi sidi on tan yo yan ma mai kaso Lakin dadan ikka so interuga mo yid kuran wala gan han uk sumay marke eri ed way pa an kuma marlama marsita al mar afrad dad ko shegren madah wayn nimad o somal west o gey ko inta rogna eri lan kuma aros haddi jir way pa an fada inta rogam nothing them si dar di di mar koy bo ad wal uga mi do fala wal bay karoy wal ma do wino me aba o me shaqan le aba o me muqayle aba o me taksile I don't care about this one waqt gay wa ad ani waqt gala hada dan ke wa okay an gedu maana way ba mithle ad yani dalli o digil mirf ay fayo sen eden yak halale barnaamij soo presidentina ma ka hadalow shirkan walaalanka shirku walaalanka qayb galay ma ay macnaa shirku macnaa ay qusay kor ma ay maaro kor laakin aaday fayo oo taariikhda kala digli marif la waa qofti in kooray bank macnaa baasadiga digli marif naagti kooray aaday hayti taariikh walaal walaalay kale oo yahay tukulay tabaan weba fadhiida macna taariikhiyan hawshay fadhiida oo aadan inta oo iyo taariikhdii aranay hayd ilaa maareen qallilay iyo intii aan intan taariikhda lahayd yaraantii sidii macna misgir shukulaasi sidii beero iyo falaasi qof hayo jir aan iyo aado beero falaan abuudo beer falaad leh gudeeri ankale horta nalaam daro way baniye iyo waqtigii oo macnaa la isku qabado oo miskala time ka loo qoro intii la gudada la sababtoo ah xaasidun